dadka gobolka oodwina ka soo jeedaana waa dad hadday wasiirro yihiin iyo hadday agaasimiyaal yihiinba lafahooda u shaqaysta oo dowladda iyo dadka isnacsiiya labada wasiir oodwina ka soo jeediya agaasimu ciisul baa ka mid a waxaa ka mid a mukhtaar maxamed cali baa ka mid a waxaa ka mid a inantalo iyada miskida imsoon ku dara inantaa ka mid a shukri boondare waxa weeyaan waa dadka aan oodweynena wax naf loo qabanin dowlad waxaan lehay madaxweynaha iyo isnacsiiyey iyo shacabka gobolka daadmareed cabdiqaadir yuusuf nuur oo ka mid a waxgaradka ka soo jeeda gobolka daadmareed oo c b r t v kula hadlay magaalada hargeysa waxa weedo xoggan u jeediyey wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha siciid sulub maxamed deegaanka iyo isbeddelka cimilada shukri baandare iyo sidoo kale agaasimaha guud ee macdanta iyo tamarta mukhtaar maxamed cali waxa uu sheegay mas-uuliyiintaasi inaanay deegaanka ay ka soo jeedaan islamarkaana ay ku matalaan xukuumadda madaxweyne biixi aanay waxba u qabanin dadka gobolka oodweyne ka soo jeedaana waa dad hadday wasiirro yihiin iyo hadday agaasimiyaal yihiinba lafahooda u shaqaysta oo dowladda iyo dadka isnacsiiya labada wasiir oodweyne ka soo jeediya agaasimu waa dadka isnacsiiya oodweyne iyo xukuumadda waxaa ka mid a siciid sulub baa ka mid a waxaa ka mid a mukhtaar maxamed cali baa ka mid a waxaa ka mid a inantalo iyada miskida imsoon ku dara inantaa ka mid a shukri boondare waxa weeyaan waa dadka aan oodweynena wax naf loo qabanin dadka wasiirka iyo isnacsiiyey dowlad waxaan lehay madaxweynaha iyo isnacsiiyey iyo shacabka gobolka daadmareed taasna waxaan leenahay dee madaxweyne waa dad la bedeli kare e cid ila meesha laguma la xaamadini dad kaloo shaqada garanaya way joogaan usoo dir xukuumadda wixii ay qabatay ma qarinayno ay gobolka daadmareed ka qabatay xanaana yar waxaa ka dhiseen jamaacada caynaashay xanaanana waxaa laga dhisay getitali harasheekhna waxaa loo dhisay m g s yar baasina loo dhisay xanaano yar meel yaroo dowladda hoosena loo dhisay laba gaadhi waxaana way u yar dhiibeen duuga aan gawaadhi cusub ahayn waxay ku ammaanantay maha waa shukri calaa waajib waxay dowladdu lahayd dowladdu waxay qabato waa la sheegaya wixii aanay qabana lama sheegayo marka waxaan leeyahay madaxweyne dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummaddaada u naxariiso ka warhay wasiiradan dhan ee kula reer hebel baan soo xaraynanaana cidna lasoo xaran maayo dadka qof waliba halkiisu qadiyaan ku yihi waa mid dabjiiriya mid sarfeejiriya magaalada hargeysa saa ka wada arkaysa taa waxaan leeyahay bal madaxweyne dadka hoos u eego dadka kuu shaqeeya iyaba idin kala diyay dadka wasiirada kuu sheeganaya iyo agaasimayaasha iyo howlwadeenadaada bal hadda gobollada u kala dira waxaa tilaa waxay taagan soo eeg roobka dhulka ma wada helay mise araabti abaarti alaanka way taagantay hamood in abaari laga gudbay abaarti alaanka way joogtaa meel afkun baa loo cabcabay uun baahiduna waa halkeedii alaankana way socotaa dee lacagtii abaaraha la ururina way socotaa halkii ay ku baxdayna taana waxaa la doonayaa dabagalkeedii dhinaca kale cabdiqaadir yuusuf nuur oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay halka ay marayso waddada oodweyn oo xukuumadda madaxweyne biixi ay sheegtay inay bilowday waddada waxay ugu dambeysay markii kaba dheere intan yaro ciidi la dhigay halkaa kaba dheere aanay ciiddii halkii ka dhaqaaqin waxaa kaloo jiray gaadiidkii olahaa reer oodweyn ay gaarka u lahaayeen ee maayarka hore uu hayey xataa alaana lama hayo meel jaan iyo cibliga lama hayo maayarka dambe ibraahim khasaale meesha tirsadeena waxaa loo xu tirsadayba anigu horta ma garanayo waxaan leeyahay bal horta gaadiidkii hore gobolka oodweyne lahaa ee daadmareed ha la isweydiiyo oo wasiirkan cabdilaahi abukare hawlaha guud sheeganaya ee looga taaga leeyahy dabka yar halkan dadka masaakiinta ku dhacay uu leeyahy kolbaanaa ka mas-uula waddadii lamid oodweyne mas-uul ka ahaa gaadiidkii loo iibiyey toddobada ama tobanka gaadhi ahaa hadda lama haya meelu jaan iyo cilib dhigay bal taa ha weydiiyo ciddii hawlaha guud ee gobolka agaasimaha oodweyne ha la isweydiiyo oo gaadiidkii hala doono waxaa lagu maqaalaa anaga xitaa qaar baa la iibiyey oo cid laga iibiyey gobollo kale taasuna waa meel ka dhaco dadkii gaadiidka soo bixiyey iyo dadkii tafarucaadka bixiyey dadkii wax dhisan iyo himeladii umaddu lahayd shacabka meel baa lagaga dhacay way sidee loo iibiyey yaase laga iibiyey markaa maka leedahay waxa la iibiyey qalabkii lagu dhisay waddada oodweyne qalabkii waddada oodweyne lagu dhisay waxaa laga iibiya abaa leeyihin dadka qaar ay leeyihin inaa ciddi baa laga iibiyey qaar waxay leeyihin waddada ceergaabaa lagu dara meel uu jaan iyo cirib dhigay qalabkii lama hayo waxaan leyna qalabka ha la raadiyo dadkii laha loo keeno dad baa soo bixiyey dadkii soo bixiyeyna waxa way eegayaan waxay wax ku soconayaan xataa adhi baa la ururiyey sidii barnaamijyigii horeyba ku dubnaayeen adhi baa la ururiyey adhigaa la ururiyey geelaa la ururiyey lacagtaa la ururiyey waxay oodweyne ururiyeen lama hayo ibrahim joker c b r t v hargeysa